Moaways International waad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sareeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moaways International ayaa laga furay Tennessee ee xaafadda Islay, wuxuuna isbitaalku degan yahay 4 ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moaways International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sareeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyay qalab caafimaad oo aad u tayeysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyay isbitaalka ayaa ah kuwa casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalka Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moaways International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moaways International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. magaalada Nairobi imika basoo toos aad u daawanaysaan. Aniga Maxamed Cabaar Diiriye ayaa idin la socodsiinaya barnaamijkayga inta uu hawada ku jiro hadii uu Allah awooda la yiraahdo. Daawadayaal, caawo kale oo Jimcaha ah waxaad nooga barateen in barnaamijkayga aanu ku qaabaadhigno arrimaha la xiriira dhinaca iyo weliba sidoo kale caafimaadka, gaar ahaana barnaamijkayga caafimaadka ee ba'ajiriya xasanada la soo koobi karnaa ka siiyo Dr. Macow iyo weliba sidoo kale xaruntiisa Moaways International Hospital oo markaa iyaguba inoo soo horay oo markaa iyaga laftigiisa waqtigiisa markaasi inoo soo horay. Xaruntaasi oo ku taala xaafadda Islay, gaar ahaana Tenka, gaar ahaana dhinaca Moy Apes, oo markaasi isagu ah daarta ugu dheer ee markaa eeliyadaasi ku taala, iyaduna oo qof walba isagu lafahaantiisu ka heli karo xaruntaasi haddii uu u baahdo daryeel caafimaad oo aada muhiim u ah, oo weliba sidoo kale adeegiisu isaguna uu sarreeyo oo muhiimadeeda gaarka uu leeyahay. Xaruntu waxa ay ku haysaa caafimaad fara badan, ilaahay baa caafimaadka bixiya hasaatee dadaalkeeda, iyadoo Dr. Cali Macow Aweysna markaasi uu diyaar u yahay dadaal fara badan in uu geliyo gudahaanba sidii ummadda ay u heli lahayd, iyaduna hanaan markaasi ay kaga bogtaan shaqooyinka kala duwan ee caafimaad ee doktorku uu gacanta ku hayo. Waxaa intaasi dheer qalab baaritaan oo tayadiisu ay sarreyso oo weliba ah noocyada kala duwan ee laga keenay dalka Yurub, kaasoo markaasi lagu baarayo kelyaha, wadnaha, beerka iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ee uurka jirta, oo doktorku uu ku shaqeynayay muddo ka badan 5 iyo 30 sano, markaasi isaguna uu gacanta ku hayay dadaalkooda fara badan oo markaasi dadweynaha uu ugu shaqeynayay. Waxaa markaa qalabkaasi sidoo kale lagu baarayaa dhiigaga iyo waxyaabaha kala duwan ee cabashooyinka markaasi faraha badan ay ummaddu ka qabto nooc kasoo cudur ay yihiin. Waxaan meesha ka maqnayn cudurada haweenka iyo weliba sidoo kale dhinaca dhallaanka oo iyaguna muhiimad gaara doktorku u siiyey. Waxaa kaloo muhiim ah dawooyin iyaguna muhiimadooda gaarka ah leh iyo tayadooda, kuwa oo markaasi iyaguna laga keenay qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Germany, oo markaasi ka duwan kuwa kale ee aad arkaysid ama meelaha kale markaasi iyaduna aad ka heli kartid, iyadoo dawooyinkaasina ay yihiin kuwo tayadoodu ay aad iyo aad u sarreyso oo markaasi qofkii qaata ama xanuunkii markaasi haya lagaga daweeyo usan mar kale kusoo noqonaynin ama ay adag tahay markaa in dawadaasi qofkaasi mid lamid ah iyaduna siduu rabay uu u heli karay iyo waxyaaba lamid ah. Adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ta ayaan iyaduna meesha ka maqnayn oo qofkii markaasi isaguna degdeg ugu baahan uu halkaa ka heli karo, iyadoo markaasi qof walbana uu kaarka uu wato isaguna daweyntiisa iyo waxyaabaha lamidka uu isaga daweyn karo. Isbitaalku waa bukaan socod iyo bukaan jiif labadaba oo 24 saac albaabadiisu ay furan yihiin xilli walba oo aad tagtana wax walba markaasi iyaduna aad kaheles. Waxaa intaa dheer xarunta kale ee iyaduna magaalada Muqdisho, gaar ahaana Bondheere, iyaduna si aad ah ayay u shaqeynaysaa, iyadoo dadka gobollada ku dhegan magaalada Muqdisho joogana ay tegi karaan sida markaasi Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Jubbada Dhexe Jubbada Hoose, meelaha dhan cid kastoo ka tegeysa oo danaynaysa caafimaadka kala duwan ee Dr. Macow Aweys, iyaduna halkaasi waa ay booqan kartaa oo markaasi si muhiim ah ayaa loogu daweyn doonaa hadduu Allah awood la yiraahdo. Waagaag daawadayaal, barnaamijkaygii ayaan usoo noqon doonaa sidii caadada ahayd, markaasi waxaanu ka hadli doonaa hadduu Alla idmo 3 qaybood oo barnaamijku u lahaa. Marka koowaad oo barnaamijkayga qaybtiisa koowaad ay tahay dhinaca iyo weliba sidoo kale wacyigelintii xanuunka COVID-19 oo doktorku markaasi isagu muddo dheer u waday. Hase ahaatee isbeddelka maanta jira wuxuu yahay
kadib markii dowladda dalka Kenya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ay soo saartay in aanay khasab ahayn in dadku ay xirtaan af xirka ama face maskiga waxa loo yaqaan. Hadaba maxay ka dhigan tahay arintaasi iyada sideese markaasi iyadoo dadku ay ugu hortagi karaan ama la isaga ilaalin karaa xanuunkaasi COVID-19 iyadoo weliba la og yahay inay jiraan dad fara badan oo waddankan ku nool oo aan qaadan ilaa iyo iminka tallaalka. Haddiise mask hadda ha la dhigan la yidhi oo markaasi qof walba isaga iyo mas-uuliyaddiisa kaliya la yidhaho khasab aysan noqonaynin, sidee baa markaasi dadku iyagu laftigooda ay isaga ilaalin karaan xanuunkaasi, gaar ahaana dadka weliba xanuunada gaarka qaba? Doctorka ayaa noo sharaxi doona caawo iyo muhiimadda maskiga uu leeyahay, qof kasta mas-uuliyadda ka saaran inuu isagu qaato. Waa tan labaad ee waxaan ka hadli doonaa caawa sidii toddobaadkii hore aan idiin ballanqaadnay annagoo ku jirna weli ilaa iyo iminka dhinaca iyo weliba sidoo kale war ku jirta. Caawana waxaan ka hadli doonaa kelyaha ayaan aada awoodda u saari doonaa. Waxaan ognahay inay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kelyaha markaasi iyagu la xanuunsan. Maxay tahay sababta keenta in kelyaha ay dhagaxoobaan ama qaarkood ay dhagax galaan? Waan ogaan doonaa hadduu Alla idmo sidee qofka horta uu ku ogaan karaa in keli laga hayo, iyadana waan fiirin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloon ogaan doonaa dhaqista kelyaha lagu sameeyo waxa ay tarto ama ay soo kordhiso ayaan samayn doonaa. Waxaa muhiima arrinta dhaqista kelyaha inaad ka helaysid Wawes International Hospital oo qalab weliba heerkiisa u sarreeyo, tayadiisa aada u sarreyso, oo qof walba markaasi isaguna heli kara, gaar ahaana inta kelyaha markaasi iyaduna laga hayo iyo weliba sidoo kale baaritaanadooda intaba hadday tahay. Waxaa jiro qalab kale oo laser ah oo isagu laftigiisa la sheego in lagu burburiyo dhagaxyada kelyaha ku jiro, iyo weliba sidoo kale dawooyin u gaar ah oo arrintaasi lagu sameeyo. Ka heli kartaa Wawes International Hospital. Arrintaasna waan ogaan doonaa hadduu Alla idmo iyo meesha ay ku qotonto. Haddii qofka kelyaha markaasi laga hayo muxuu ku shaqayn karaa, qaabsi u shaqayn karaa, ma la bedeli karaa, dawooyin ma leeyihin, waxaasoo dhan caawo waan ogaan doonaa hadduu Allaha awoodda liira. Intaa waxaa dheer qaybtii telefoonada oo markaasi fursad ballaaran aan u siinayno daawadayaashayada iyaguna inay nagala qayb qaataan, aragtidoodana ay dhibtaan, wixii su-aal ay qabaan ay doctorka soo weydiiyaan hadduu Allaha awoodda liira. Saddexda qaybood ayuu barnaamijkaygu u kala bixi doonaa. Waxaa intaas dheer muuqaalkii aad daawan jirteen oo ku saabsanaa dhinaca kelyaha iyo qaabka ay u samaysan yihiin isaguna meesha kama maqla wada arki doontaan. Marka hore aan soo wada dhaweyno annagoo isku duuban doctor Cali Macow Aways. Doctor soo dhawo. بسم الله الرحمن الرحيم محمد عبار ديري آد يا آد بنكو ما هاد علنا يا وحان كلون روائنا ما هاد عليو STN ستار تي في شغالي هذي مدح هذي إنا هادو آد يا آد دول ما تشنتين فرصدان وناكسن آد نسينا يسان أنه هو الجرع ومدى الصومالية طالة أخطر عن كسينين مركي حكتا وحان ربا إنا سلامو ومدى الصومالية ملك استعجوغان أدونك دي على ذي ذا قاسة ريركينيا oo waqti xaadir aan la joogo inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxma. Aad iyo aad baad u mahadsantahay doctore, waa kaa qaadnay waa kaa guddoonay, adigana waad ku mahadsantahay salaantaada iyo waana kusoo dhaweyneynaa. Marka labaad qaybtii koowaad ee barnaamijkayga ayaan u gudageli doonaa daawadayaal hadduu Alla idmo. Doctore, weli waxaa caalamka ka jira oo saameyntiisa kule ilaa iyo xanuunka COVID-19 ilaa sanadkii 2019 waxaan wada ognahay dagaalada ka socda qaybo ka mid a qaaradda Yurub, gaar ahaana dhinaca galbeed oo markaasi iyadu ama dhinaca bari, gaar ahaana markaasi Ukraine iyo Russia, in ku dhawaad 3 million oo qof ay ku barakaceen. Horeyna ay u sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO in xanuunkaasi uu sii faafi karo maadaama barakac fara badan uu yimid, qaxooti badanna dalalka qaarkood ay galayaan. Kenya maanta waxaa iyaduna la yiri waajib ma aha in la xirto face mask ama af xirka, iyadoo la ogyahay in dad fara badan aanay tallaalka qaadan. Bal markaad arrimahaasi oo dhan usoo kuwargashay iyo xaaladaha xanuunkani sida uu noqon karo maalmaha socda. maxamed cibaar diiri, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso iyo topigan oo caawa maaragtay galabta waqti dambe ee kenya laga soo saaray maskadka in aan qaadashadiisa qasab ahayn. laakiin haddana waxaa la leeyahay maskadka inaad qaadato qasab maaha, laakiin haddii qafin dhisaya ama qunfacaya ama duufka ka socda haddaad aragto afkaaga ka xiro. adigay kugu xiran tahay sida u dhaqaaqin lahayd, laakiin qasab maaha. dowladda markii hore waxay ahayd qasab inaad ku socoto maskadka la-aantiis inaad socon karin, waa la isku garaaxaya, laakiin hadda ma jiraan oo meeshaan waa laga joojiyey. laakiin yurub iyo maraykanka weli waa ka jiraa afka in laga xirto, ilaa ingiriiska ayaa joojiyey isagana in mataqaanaa afka la xirto iska daayay, yiri nin walba xurba loo siiyey, hadduu rabo waxa xirta, hadduu rabo hadhaafa isaga jirtaa. qof khasab uu ku yahay ma jiraan. laakiin cudurkan oo coronavirus la yidhaahdo ma dhammaanin, weli waa joogaa, weli waa taagan yahay, weliba hadda cudurka ugu dambeeya hadda yimid oo omicron la leeyahay, oo omicron b2 la leeyahay,
weli waa joogaa siduu dadka u dhibaataynayna lama oga. Marka cudurkan wax la yareysan kara maaha, xataa haddii lagu yidhaahdo xiranin afkaaga iska daa, isla mar aantaasna waa inaad taxadarkaaga aad qabtaa ood ka taxadartaa in mataqaanaa cudurkan qofkii waad u malaynaysa inuu qabo oo duufsanaya ama hindhisaaya ama qunfacaya haddaad aragto inaad ka cararto. Isdhudhunkashadana weliba iska ilaaliyaan idin leeyahay, iyo salaanta gacanta la iska qaaday, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, dhe gacnahaaga kor u qaado, gacnaha u dhiibin. Weli cudurkaas dhibkiisa waa jiraa. Hadda weliba si wariyaha u sheegay, Ukraina iyo Russia dagaalka 3 million iyo weliba wax la jiro ayaa soo kaxay. 3 million iyo wax la jiro waxay wataan cuduray wataan wadi corona oo kale. Dadka aan talaalleyna haddaba waxayba u yihiin ba waa khatar bay u yihiin, kuwa talaalka aan lahayn, kuwa sokorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba, kuwa kelyaha la dhaqo, iyo kuwaas oo dhanba way u nugul yihiin oo aad aad bay ugu nugul yihiin. Difaaca jirkaaga hadduu dhibka jiro, lafaha haddii laga hayo, rheumatismka wax lidhaha ama tufta ama riixda hadday tahay, laftigeed waa unugushahay. Marka saad arkayso weli cudurkan ma dhammaanin, cudurkan wuxuu ku wanaagsan yahay weli ilaa hadda ka hortaga. Hadda maskarkii ha layska daayaa layidhi, laakiin gacnahaaga ka dhaqo, bulshada isku imaanaysa sida allabariga iyo arooska weli ka dheerow, talaalada adduunka ka jiro sidii biotech Pfizer, sidii Moderna, sidii maaragtay Johnson and Johnson oo hadda weliba warshadda joojisay, AstraZeneca oo Ingiriiska kasoo baxo, weliba Oxford mi layidhaahdo, Sputnik mi layidhaahdo, Russia kasoo baxo, iyo Chinovac oo China kasoo baxa. Intaasba haddaad fursad u hesho meeshaad joogtaba, qaado talaalka. Talaalka faa'iido maahana, khasaara ma laha. Marka aniga taladayda waa taas. Mahadsanid doctore. Horey dhowr jeer horaad ugu celcelisay qaadashada talaalka, iminka maskigii waa la joojiyey gudaha waddanka Kenya oo qasab ma ahan baa la yiri, dad badan baa talaalnayn, xanuuno kala duwan qaba u baahan talaalkaasi waxyaabaha lamid ah. Mar kale caawo, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaadii iyo baraarujintaadii la xiriirtay arrimaha talaalka iyo joojinta maskiga, maxaad leh? Maxamed Cabdiri, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Runtii maskadkan la joojinayo waa wax wanaagsan, wax aan wanaagsanayna waayahay. Wax wanaagsan weeyaan dadka mataqaanaa ee cudurada qaba iyo dadka qaarkood oo difaaca jirkooda daciifka ah, dadka keliyaha laga dhaqo, iyo kuwa maaragtay rheumatismka qaba, iyo kuwa beerka laga hayo, iyo kuwa sambabka laga hayo, kuwaas oo dhan faa'iido weyn bay u tahay maskadka hadduu haysto. Laakiin haddii maskadka iska dhig lagu yiri aad maskarka joojiso, adiga qofkaas hindhisaya ama qunfacaya ama duufsanaya haddaad aragta ka dheero, ha u dhowaanin. Qofkaas waxaa laga yaabaa cudurkaas inuu qabo. Talaalkan haddii waa muhiim, kan talaalan waa badbaadayaa, wax badan buu ka badbaadayaa. Kan aan talaalnayn waa kan dhibaatada xoogga badan soo gaari karta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Cali Maco Aways. Dabadayaal, qaybtaas ayaan ku joojin doonaa hadduu alla idmo qaybtii ee COVID-19 ee markaasi sida aadka ah wacyigelinteeda doktorku u waday muddo badanna ee uu soo waday ilaa iyo galabta ay soo gabagabowday in la yiraahdo maskigu qasab ma aha tanis 2019. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Dr. Cali Maco Aways. Qaybtii kale ee barnaamijkayga ayaan sii gudageli doonaa markana hadduu allaha awood la yiraahdo ee la xiriirtay dhinaca keliyaha oo caawa aanu ka hadlayna hadduu alla idmo. Moa Ways International oo aad horey uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Ways International ayaa laga furay Tenny Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay 4 ka mid ah dabaqa kooban 12 biyaano. Moa Ways International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayeysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwa casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca keliyaha, wadnaha, beerka, iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka,
iyo qaybta haweenka umulayo. Mowaways International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Hadaba kaalay oo maanta soo arag Mowaways International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala soco nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa yahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkayaga bandhigga oo aad toos u daawanaysaan, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhinaca caafimaadka. Habeenadii lasoo dhaafay waxaynu ka hadlaynay arrimaha la xiriira dhinaca iyo cudurrada urku jirta, annagoo markii ugu dambeysay ka warbixinaynay arsaska iyo gastritiska oo labadii habeen ama labadii jimcee lasoo dhaafay aanu ka warbixinaynay. Waxaa ku horeeyey sambabada wadnaha iyo weliba sidoo kale qaybo kale oo aada muhiim u ah oo dhammaantoodba aynu kasoo hadalnay. caawa waxaynu ka hadlaynaa keliyaha haduu aalaydmo iyadoo ay xigi doonaan isla caloosha iyo qaybo kale oo markaasi iyagu la fahantooda noo haray oo barnaamijkaga qaybka haduu allaha awooda la yihaahdo. keliyaha waxay ka mid yihiin xubnaha muhiimka ee qofka bini aadamka uu ku shaqeeyo, iyadoo dadka intiisa badanna ay leeyihiin laba keli oo ku kala jira dhinacyada midig iyo bidix, waxaana ay la shaqeeyaan xubno kale oo aada muhiim u ah. haddii qofka keliyahaasi ay fariistaanna waxaa adag in xaaladiisu caafimaad ay sii wanaagsanaato, iyadoo markaa iyada la fahanteedu dhibaatooyin kala duwan qofkaasi uu wajihi karo. haddaba sidee lagu gartaa xanuunka ku dhaca dhinaca keliyaha? maxaase sababaha iyagu laftigooda? keliya waxaa jira iyaguna ee dhagaxaan iyo waxyaabo lamida ay ku samaysmaan, kuwaasoo markaasi caqabad ay kala kulmaan dadweynaha kala duwan ee markaa iyaguna laga haya dhinaca keliyahaasi. taasina waxa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka kala duwan ee qofku sababi karo, iyadoo ay jiraan markaasi dad badan oo isbitaalada ku jira, kuwa oo markaa maalin walbo ama toddobaadkiiba dhowr jeer laga dhaqo dhinaca keliyaha. iyadana dhaqistaasi iyadaa keliyahu xal ma u tahay? maxaase markaasi laftigeeda sababaya? intaba waynu baran doonaa. Dr. Cali Muco Aways ayaa mar kale inoo sharaxi doona haduu alayd macaawo dhinaca iyo weliba sidoo kale keliyaha, iyagoo ay ka mid yihiin mawduucyada doktoorku uu aada u soo xulay, sidoo kalena dad badan oo soomaaliyeed ay wax badan inay ka bartaan uu doonay. Doktor Soolow mar kale. bismillaahi raxmaan raxiim. maxamed cabaar diiriya, aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa. markaan toobiga aan rabno caawo inaan ka hadalna aan dib ugu soo noqdo, keliyaha sidaa hor uu sheegtayba labada dhinac ayuu mataqaanaa ku jiraa, bidix iyo midig. hase ahaato labadaas keli qof bini aadam la-aantooda noolaan karaa ma jiro. alxamdulilah, hadda waxaa soo baxay markay keliyaha beelaan in keliyaha la dhaqo. annaga laftigeenna waxaan rajaynayaa wiigga soo socda wixii makiinooyinkii keliyaha lagu dhaqaayay jarmalka in kasoo wadnaa inay noo yimaadaan aan xirxirano, hadduu alla idmo markaas wixii ka bacdi wax naga maqanba ma jiraan. dhaqitaankana meeshaan ku bilaabi doonaa hadduu alla idmo. marka labada keliyood waxaa jira cudurro fudud oo ku dhaca iyo cudurro dhexdhexaada iyo cudurro adag. marka aan kala saarno cudurrada fudud oo la sheegayo waxaa ka mid ah infection inuu kelida kaa galo laftigeed, hadduu infection ku galo kaadada ku dhibaysa, kaada fara badan aadan celin karin markii ku qabataba aada ordayso ayaa ku qabanaya, xanuun labada keliyood baa kaa qabanaya oo aada xanuunsanayso. marka labada keliyood waxaad marka dareemaysaa xanuun aan la sheegi karin. infectionkaas hadduu kugu dhaco, infectionkana 90% wuxuu ku yimaada dabeel iyo qabow oo kugu dhaca. in mataqaanaa kuleel ku qabsado oo inta hawada isdhigto ayaa iyuu ku yimaadaa 90% infectionka horta waa saas. infectionkaas oo marmar qaarkood maaragtay qofka dumarka iyo ninka ragga laftigooda ay kala qaadaan oo isu dhiibi karaan waa infection. hadduu ninka ragga qabo xaajiyada u dhiibayaa, hadday ciyada qabtana ay isagay u dhiibaysaa, kaas waa jiraan isagana oo infectionkaas waa laiska qaadi karaa. waa qodob. qodobka infectionka markii laga baxo oo haddii mataqaanaa adiga kaadida ku dhibayso oo xanuunkaas kelida ku haya, haddii aadan u bixin oo tiraahdo micna male biyaha cabayaa barastamol isi waxa isi xanuunka saasan ku bixinaya, haddaa tiraahdo infectionka wuu badanayaa, zaa-id buu noqonayaa. wuxuu noqonayaa waxa la yidhahdo pyelonephritis, kelida dhexdeedu gelayaa. kelida dhexdeeda markuu galo qandhaa ku imaanayso, qarqaryaa ku imaanaysa, waa qarqaryoonaysaa allah waa yaa halay dado baasha halaygu dado, saasaad bilaabaysaa.
مركز حالكاغا ولي وحقبت بوليها إله بها وحقبان كرا ولي داوي إله بها وحدوين كرا دوانا الله هاي لكن حدادا أبحن مركز ولي باراستمول إبلاي أتوضو كلي إنا شوغلين أقاني ساعد باشو كلي دا مركا إنفكشن كجرتو وضعيف ويرتعي لكن حدي عدا أبحن دباتدو ويحيوغي سنسا وهالقضب قضب كلابات وحواي مركي أدمتغانا إنفكشن كاس أذن أبحين أو كليد أيراتو هل كليا كو شغين إيسا دي كليد ميديك تعمل بيدح ودل آخر بطو أو تاس يراتو تن ميديك تعمل شغين إيسا دادن أبحين تن ميديك تنو قدر سن إيسا مركاس وحد قل إيسا دخيتان قل الشيقيو مركا دختر أو تكتو أو ديقا قلبارو أو كليد لفيري ديقي كليد لفيري أو كمبيوتر كا ألتراسان كليد على وصارو ولا أجيهي halkaag bariga dhaxwa markaas dhaqitaan in lagu diro bay naqaneysa meel kasta baa lagu dhaqo waa horta waa mid labaad oo ayadana dib miiran ah waxa weeyaan sida wariyaha uu sheegay dhagxaanta dhagxaan haday kaliya galaan oo aadan u bixin aadan waxba ka qabanin oo markasta intee kugu soo boodo hunqaaco xanuun fara badan kaniinsi paracetamol si balaaysi حنون كاس مركلة أو بقه جوكسدو حدنا أدنا أو كوس ونقله لبدي ويكسد عدي ويك بمر وح إيمان إيسا كله دنا جبتو أصلنا رقتان إلا جلي نقر إيسا وطلبا تسد هذا كوس وحرتي وحويان معركة دي رقحان داس رقبوه مد معركة دي كركا أما سكرت كيانا كله دي ويك جبن إيسا مركي جبتو كل فلتر كيا خرب مايا سكرت عبد ديكر كحد ان كنترول لهن ديكر اسكب بدن بقول لي حدن بقول لي تواتن سومالي ذا سو حد اركز ابو برديري ويقول لي الله ديكر با لهو شي لك ايام ما بدوي اسم قادني مركا سكر با لهو شيغو ايام ما سكرت حدسا ما بدنا ما بقاتب تاسو مسور غليش حدي لهو شيغو دوده وا ان ريغولار لو قاتا او مركا تاغنا تا دي كاله way ku dhufanaysaa kelida haday ku dhufato dhaqitaan aad galeysaa way ku dhamaatay tan afaraad oo dhibaato ayadana leh waxa weeyaan adigana waxba aadan qaban karin waa lagu dhashaa oo cysti baa jira maaragtay burooyin biyo probiot oo fara badan ay yeelanaysaa probiotkaas marka waxay yeelanaysaa ku dhalanaysaa marka ku dhalato haddii aadan markasta taxadirka badnayd hadda waliba dhulka jarmanka waxaa laga soo saaray dawo casri ah oo lagu daweyn karo oo lagaaga baabi'in karo laakiin waagii hore dhaqitaan baa loo dhamaan jiray adiga uu dambeyntii dhaqitaan bay dhaqanaysaa hadda laakiin alxamdulillah waxba laga qaban karaa oo shaqa laga qaban karaa dawo laga qaadan karaa waxaa marka ugu dambeysa oo asagana dhib badan waa kansarka waxa la yiraahdo hadduu kansar galo waa in kelida lala baxaa bannaanka loo dhigaa haddii goor hore lagu garto oo goor hore la garto kansarkaaga oo nin aqoontiisa le aad hesho oo kombyuutarka markuu ku saaro uu arko gobol unbaa laga jaranaya gobolkaas unbaa laga jarayaa kelidaad kale lagu dhaafayaa laakiin haddii kelida dhan uu taabto waa in kulligeed lala baxaa haddii laakiin kelidaas saddex bilood ilaa lix bilood aan wax laga qabanin oo lagu ay ku waasaaqayaa cudurkii hadduu saaqo hadda waa naxariis janno ayaa loo baahan yahay markaas naxariis ilaahay unbaa loo baahan yahay ilaahay xaggiisa waxba kama aha laakiin daawo ma laha markaas xataa chemotherapy iyo operation iyo oo layska kaa gelgelinaya ma ahane ma jirto cudurkaas waa loo dhimanayaa ilaah baa wax dila marka saasay u kala baxaan oo waa khatar kelida waa muhiim dhaqitaankana mataqaana haddaad mar gasho hadda bal idhegaysta weegii laba jeer oo man todoba kun oo shilin ama todobaatan dollar baa lagugu dhaqayaa waa boqol iyo afartan boqol iyo konton macnaheedu waxa weeyaan bishii lix boqol dollar iska diyaari adoon wax shilin koobsha aadan cabin lix boqol dollar bil kasto ma cid baa tabar ku wahaysa allow naga dil baa imaanaysa marka cid tabar ku wahaysa malaha marka waxaan leeyahay soomaaliya inta heerkaas aan la gaarin ha laga taxadaro goor hore ha loo tago dhakhtar dhakhtar haddii goor hore loo tago oo goor hore la ogaado heerkaas la gaari maayo ani hadda ayaamahan soo dhaafay dad fara badan oo dhaqitaan ah anigu meel kale inaan u diro dhaqatay markaan meeshii wacay meeqaa lagu dhaqayaa todoba kun iyo shan boqol
halkii mar. Marka waxa weeyaan adiga abadiyan baad tahay. Marka ha laga taxadaro. Waad mahadsan tahay Doctore. Kelidan la dhaqayo dad fara badan baa iminka ku jira isbitaalada laga dhaqaa. Kuwa kale xaaladahooda caafimaad ay liitaan oo la xiriira dhinaca kaliya oo ay dhakhaatiirtu u qoraan in la dhaqo. Dhaqitaankan isagu muxuu soo kordhiyaa marka koowaad? Waa marka labaad xanuunadii qofka la dirsay ee sababay in la dhaqo. Kelidaasi haddii la dhaqo oo la dhaqo oo la dhaqo. Rajama ka qaba inuu ka caafimaado ka kaco dhaqitaankaasina dib dambe uusan ugu noqonin. محمد عبار ديري سؤال آدي آد مهم أخ عيادي ويدين إنسا ما شاء الله كله هاي كل ذا مرة ذي دقتان قارتو أنا يا كله كله يبا صدّن يا سديت سنة يا دكتور هاي ودكتور نيمو كشغين يا وحنا نصور كنا ما بتجرو تد أنت لبم جير سد حجر لقيس ودقي أنك بتبادي واجد عن إله وعبد بادين كر إله بتبادي dad ila hadal dhaqitaan ku jirana waan aqaana marka kelidaas mar dhaqitaan haday gasho oo ama dhikarka ama sokorta ama waxyaalaha la mid ah ku keenay oo adigana aad markii ay kugu tagto waxa weeyaan dhaqitaankaas waa inaad ku jirtaa ilaa keli laga helo oo lagu bedelo mooyaane keli kale lagu sii maahan ma dhaqitaankaas ilaa abadiyan waayo ilaa ka dhimato macnaheedu waa saas waad mahadsan tahay Doctore waxaa sidoo kale jira dad iyagu laftigooda kaliyaha laga bixiyo oo isticmaala kaliya qof kale oo hal kali kale iyaguna loo galiyo shaqeynta halkaa kaliya oo gale sidee bay ku suuroobaysaa ma se jiraan in kaliyaha laftigooda isbeddel lagu sameeyo oo dadka loo kala wareejiyo maxamed cabdi diri ahaa aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa ahaa waa jiraan haddii adiga aniga adiga oo kelidayna isku madac tahay oo adiga aad u baahan tahay ama aniga u baahnahay adiga ii bixin kara oo isiin kara mise anaa ku bixin kara ku siin kale halkeli halkaas keli boqol sana ku gaari karta hadduu ilaahay ku daayo oo ilaahay cimri dheer ku siiyo wax dhibaatana ka arki maysa daad ka taxadarto kelidaas in mar kastaaba aad ka taxadarto ka fijignaato inay baasha kuu shaqaynayso daway leedahay oo abadiyan la qaadanayo oo aan la dhaafi karin oo weligeedba aa qaadanaysa ilaa aad ka dhimato laakiin kelida way kuu shaqaynaysa dhakhaatiirtu waxay sheegeen cabitaanka faraha badan ee biyaha cad oo la isticmaalo inay qayb ka yihiin ilaalinta caafimaadka dhinaca kelyaha arrinta iyada maxaa ka jira maxayse u soo kordhiyeen biyo cabkaasi faraha badan qofka bilaadanka maxamed cabdi diri aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan laftigeedu waa aad iyo aad bay muhiim u tahay biyo cabka la sheegayo maaha biyaha iska daldal ilaa abadiyan ma aha biyo cadadan baa la rabaa cadadan hal liter iyo bar maalinkiiba ayaa dir jirka bini aadamka uu u baahan yahay inuu ku sifeeyo maxaa laga sifeynayaa jirka waxaa laga sifeynayaa quraacda aada cunayso qadada aada cunayso iyo cashada aada cunayso iyo waxyaalaha kaleoo aad taataabanayso oo khudaar iyo mataqaanaa fruitska kaasaa laga sifeynayaa hal liter iyo bar buu rabaa maxaa dhacay dheh cuntada waa sun jirkaa galaya taasaa la sifeynayaa kelida imaanaysa kelidaa dhaqaysa wixii kaleo oo kalena dhinaca hoostaa laga bixinaya waa la saxaroonaya saas ayay mataqaanaa u shaqaynaysaa xataa saxarada laftigeeda waxay u baahan tahay wax jilciya biyahaasaa jilcinaya kaadada laftigeeda suntii waxaa kaa saaraya waa biyaha hal liter iyo bar ayaa kugu filan dadaa arkaysaa saddex liter bay cabaa afar liter taas waa dhimasho loom baahna heerkaas waa mahadsantahay Doctor ugu dambeyn dad badanoo waxaad la kulantay dhagaxaan ku jiraan ama sheegto iyagu laftigooda inay dhagaxyo kalida kaga jiraan dhagaxa isaga maxaa sababa sideese loo burburin karaa haddaysan qaliin kelida iyadu galeynin maxamed cabdi diri su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah weliba soomaalida horta kelida dhagaxa waxa keena waxaa ugu badan hilibka hilibka gaduudan ariga geela iyo lo-da haba cuntid laakiin markii brotoiingaas aad cunto aadan biyo kugu filan cabin ayaa dhagax haanta ka dhalanaysa siday u badan tahay qaar waxaa jira dhaxal ah oo laisku dhaxlo aabaha hadduu qabay ama ayeeye ama awowe ay qabay waa adiga laftigeeda in lagu dhaxlo ayaa dhici karta qasab maalek waa dhici kartaa taasna waa jirtaa marka dhagaxa dhaxalna wuu galaa cuntooyinkana wuu galaa aan biyaha lagu cabin weliba cuntooyinka hilibka ah hilibka gaduudan ayaa ugu badan sidee lagu daweeyaa ugu dambeyntii laba nuucaa jira oo loo daweeyo aniga jarmanka waxaa cisbitaalkayga ilaa hadda laga helaa makiino inta lagugu xiro lagu burburinaya dhag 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 laakiin halkan weli maanan keenin way soo socdaan
way noo iman doonaan aniga nairobi inay jirtaba inuu yaallo umaleyn maayo laakiin annaga waa keenina hadduu allah idmo wiiga soo socdana dhaqitaanka keliyaha wixii lagu waxaan tusaynaa bal kelidii waxaad arkaysaa kelidan guda banaanka horta xididkaas ayaaba soo galaaya kelida caafimaad qabta saasay u eg tahay waxaan waa dhiiggiibaa meel walba wax gaduudan aad arkayso kelidii suntii baa la dhaqayaa markii la dhaqo meeshaas uu hoosta uu hadda ninkan uu ku tusaayo ayay kasoo baxaysaa halkaasay kasoo baxaysaa kaadida markii lasoo sifeeyo halkaana waxaad arkaysaa dhagxaantii keliyaha dhexdooda ku jiray dhagxaan baa igu jirta waxaa igu jira dhagxaantaas oo la burburiya iyo daaweyn bay leedahay laftigeed la qaato oo soo burburinaysa marka ninkaanaana tusaaya dhagxaantii buuna tusaayaa dhagxaanta markuu ka tago hadda dhagxaanta meesha ay galaan oo dhan buu ku tusayaa oy xiri karaan intaasoo meel buu geli karaa dhagxaanta marka dhagxaanta laga baxo wuxuuna tusayaa hadda kansar buuna tusi doonaa kan waxa weeye dhiikarka iyo sokorta saasay u madoobaanayaan haddee kelidu way dhiman rabtaa dhimashay ku socotaa madowgaas ayuu naqanayaa markuu saa u madoobaado dhimashay ku socotaa kelidii waxaas saasa mataqaana ka waa kii buradii aan sheegay waa lagu dhashaa aan lahaa oo marka ugu dambaysa oo naqanayso in dhaqitaan la galo kanna waa kansarkii aan sheegayay oo ugu dambayntii kansarkaasna waa jiraa haddii kansarka goor hore la helo gabal yar baa la jarayaa hadda waxa weeye kelida dhan in banaanka loo tuura weeyaan bahalkan xog buu yeeshay marka waa kelida dhan in lala baxo ayay naqanaysaa waa hagaag aad iyo aad buu umahadsan yahay doctor cali macow aways sida quruxda badan oo inoogu sharaxay xanuunkaasi keliyaha la xiriira iyo weliba sidoo kale xanuunada kala duwan ee ku dhaca iyo sida markaa iyaduna qofka bini aadamka dhibaatooyinka daran uu ula kulmi karo haddii markaasi xanuunkaasi keliyaha isaguna u halil daawadayaal u diyaar garooba dhinacii khadadka taleefanada ee markaasi adunkana aad diyaarka u ahaydeen inaad wixii su-aalay aad qabtaan aadna soo weydiisaan hadduu allaha awood la yihaahdo doctorkana aad soo weydiisaan su-aaluhu waxay u badnaan doonaan dhan walba oo caafimaadka la xiriira oo qof kasta markaasi cabashadiisa gaarka ah isaguna uu ka cabanayo sidoo kale keliyaha iyo arrimaha ku saabsan ee dadka laga hayo iyaguna way u furan tahay doctorka mar kale inay soo weydiiyaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda ayaadna haddaba soo garaaci kartaan hadduu alla idmo adinkoo sidoo kale iska ilaalinaya ama ka dheeraanaya in ay idinku dheeraadaan codadka tv-yada arrintaas ayadaa darteed waxaan u sameyneynaa in qofka doctorka su-aasha weydiinayo uu si fiican loo fahmo su-aashiisa si isaguna jawaab wanaagsan uu u helo oo loo siiyo waxaa sidoo kale jira dad su-aasha adiga doctorka aada weydiinaysa mid lamida qaba hase haatee khadadka taleefanada aysan u suuroobin sidoo kalena ka faa'iideysanaya jawaabta adiga lagu siinayo ama su-aasha aad bixinaysad raba inay wax badan ka dhegeystaan sidaa darteed daawadayaal waxaa idinku codsanayaa inaad iska gaabisaan tv-yada xiliyada taleefanka aad ku hadlaysaan ama aad doonaysaan inaad soo wacdaan oo barnaamijka iyaduna aad nagala qayb qaadataan hadduu allaha wadaliyaasha taleefanka shaashadeeda kaga muuqda ayaadna hadda nagala soo xiriiri kartaan oo ah qaybtii saddexaad ee barnaamijkayga weli stn ayaadna naga daawanaysaan moaways international oo aad horey uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore isbitaalka moaways international ayaa laga furay tenny street ee xaafadda islii wuxuuna isbitaalku deggan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 21 biyaano moaways international ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayeysan qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan kenya kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca keliyaha wadnaha beerka iyo inta badan urku jirta waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda yurub sida dalka jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah bukaan socodka bukaanjiifka qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo moaways international hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee nhif-ka kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo haddaba kaalay oo maantaba soo arag moaways international hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda
wayahay daawadayaal isu soo noqod wanaagsan mar kale dhammaantiinba meel walba ood naga daawanaysaan taleefanada ayaan markana isugu soo noqonaynaa oo daawadayaasha khaladka taleefanada soo buuxinaya doonaya inay barnaamijka ay nagala qayb galaan ayaan siinayaa iyaguna hadduu allah uga daliilaa si waxay aragti ay qabaan ay doctorka haddaba inuu la wadaagaan oo su-aalahooda markaas iyaguna wixii jawaabe ee ay u baahan yihiin la siiyo si markaasi qof walba aragtida uu qabo ee ku saabsan dhinaca barnaamijka isaguna uu nagala qayb geli kara hadduu allah uga daliilaa halow stn waa ka xumahay daawadahaas khadka taleefanka ayuu ka baxay inuu dib ugu soo noqdo ayaan rajaynayaa si uu barnaamijka isaguna qayb uga noqdo mar kale ayaana siin doonaa hadduu allah uga daliilaa khadka xiga aan u gudbo halow stn halo soo dhow walaal magacaagay meeshaad naga soo wacday alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh gacante waa fiicanahay soo dhowo meeshaan magacaagay meeshaad naga soo wacday waa ahaan laa maad kulo garad lafey joogo mahad lafey baad joogtaa miya aye su-aasha aad qabto waxaan weydin lahaa dhaktarka yani meesha kor qabo mataqaana oran afartan camal sabar qabo tartiib maadaw tartiib maxaa ay tiri meesha kor qabo afartan camal sabar qabo nin afar sano sokor qaba aye markaan waxaan ka codkaas kanina qaataa ninka markaan subax keliya hal cad cuna haya yom yani braad ma tago oo staal ma tago oo smacbir igu celi staal ma tago subax kasta smacbir dactor ma tago subax walba ma smacbir waaya aa smacbire waaya markaan subaxi hal xabo kanina cuna haya wax weyn hadda zaid ma taqaano xanuun weyn isku arkna malaha haya iska baarta ma baartaa marka oo cabirkaaga iyo waxaa dhammidna mala socotaa kaninkun baa iska qaadataa keliya kaninka keliyaad qaadataa meeqa sanaa qaadanaysa kaninkaas hadda sanad camal baa kaninkaas cunaysaa hasana sanadkaas ma isbaartay marka oo sokortaada cabirkeeda ma ogaatay may ma tagay saalmata cabirkeeda ma jirin adigana saacaddi ma haysatid mac imise sanaa jirtaa ma hadaw maa sano a imise sanaa jirtaa adiga ani waxaan jiraa soddon iyo shan soddon iyo shan sana a wa hagaag nin yarna waa tahay doctorka u gudbinayaa mahad mandheera waaya doctorka u gudbinaya mahad aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydinayso aniga iyo star t v oo life aanu fadhino magaalada nairobi caawa waxaan salaamayaa adiga ugu horeyn iyo ummadda degan magaalada mandheera iyo agagaarkeeda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahadow saas wax soconaya maaha ha yeelin maxaa dhacaya hal xaba qaado iyo laba qaado laguma dhihi karo horta controlaa la rabaa adiga horta sokor ma qabtaa asalkaagaba haddaad qabtidna maxay la dhan tahay xaggee baa sokorta cabirkeeda uu jiraa taas in la fiiriyo waayo waxaa kaloo jira dhiigag la fiiriyo oo saddexda bilood hadda soo dhaaftay heerka aad maraysay oo la fiiriyaa jira marka ma hadoo xabad qaado iyo laba qaado ma anfacayo xabad qaado iska wadna maad suurogelayso horta isbaar fiiri bal sokortaada maxay maraysaa haddii sokortaada ay badan tahay waa badan tahay lagu yidhaahdo subaxii xabad qaado habeenkii haddana cabir waa badan tahay haddii la yidhahdana habeenkiina xabad kale qaada laakiin maaha xabadaa iska qaadanaa bis waa iska socdaa sokor saas ma suurogelayso iska jir keliyahaad beelaysaa wadnahaad beelaysaa indhahaad beelaysaa dhibaato fara badan uu kuu keenayaa marka soddon iyo shan sano nin yar baa tahay ka taxadar sokorta wax wanaagsan maaha haddii aad qabto daawo regulary baa la rabaa haddaadan qabinna maba qabtidba ma u baahnin marka iska jir iska fiiri waa yahay khadka xiga ayaan siinayaa mar kale isna taleefonka garaacaya hadduu aalaydmo halow s t n asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxma soo dhawow magacaagay meeshaad naga soo wacday walaal waa aniga jooga gaarisho faadumaa lay dhahaa faadumo soo dhawow su-aasha aad rabta inaad doctorka weydiiso walaal waxaan weydiinayaa anigoo dhinac baan ka xanuunsanahay haya adigoo dhinac adi qaybta adi lugta meesha ay ka bilaabanaysa oo weliba gudaha ee qayb dhashaasa way xanuunaysaa bidix mise midig dhinaca mid bidix waaye haya muddo adin badanna way xanuunaysaa qor dhakhtarna waan u tegay dhakhtar waxaan u tegay hata nairobi waan tagay iskaanka oo gudaha waa lay saaray ku banaankana waa lay saaray marka daktir inka untagana xuquguma yaalaydey laakiin xanuun lugta waan dareemaya way dhalaaliyoona aad bay ii xanuunay maqada loobi kari
gudahan haddii aan fiiriyo dhexkaxda kooyaan wax qanjir ahaan baan taabanay. Xaggee ah markaa, ma qaybta koroo lugtaa mise qaybta hoose? Miya? Ma qaybta koroo lugtaa mise waa qaybta hoose? Maya, qaybta kor oo gudaha kor. Haye. Waa meesha kasoo kacaysa lugta oo gudaha dhexdaata way xanuuniya. Adiga xanuunku way sasocdaan dhinacan dhan way sodaan lugta laakiin ka badi lugta lagu keliya. Waaya. Marka qaybta marka ay xanuunaysa hadda iskaan badan hadda meeroy waan tagay waxba ma qabsida ilay meeshan way xanuunaysaa meesha dhashada gacanta ugu taabtan waxba qanjir baan ka dareemayaa. Marka socota marka ma qof xanuun dareemayo dhutinayaa tahay oo wax mudayaan? Haa waa un dareema inuu xanuun bay waayo lugta loogu kari ma socon kari ilaa sinta gadaal adiga ane qayb lugta dhan way xanuuni oo dhinaca waliba dhasha eh. Imise jir baa tahay? Dhasha xataa way xanuunaysaa gudaha inuu qanjir ugu yaalla umalayna dhaqaatiirtana xog ugama yaalay leeyihin anin gacsa daaf kiri waan dareemi. Imise jir baa tahay? Soddon jir. waaye hay doctorkan u gudbinaya jawaabtaada aad u dhegaysa insha allah faaduma garisa faaduma aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo star t v oo life aanu fadhino caawa magaalada nairobi marka ugu horeysa adiga faadumo marka xitaree gaarisa meel kasta ay joogaan soomaalida waa salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markaas kadib adiga wallaahi nairobina waa timid laakiin ma helin dhakhtar cudurkaaga garta ma helin adiga meesha waxa ka ahaya waa gudahay ka socotaa dhashay ka socotaa meesha ogxaanta iyo tuubada dhexdeed meel la yidhahda adnexa adnexaasaa ku xanuunaya oo infectionkaaga jira waxma qabtiday kuleeyihin maxaa dhacay haddii ayaga wax ayna arkin ma garan karaan cudurkan sida loo gartana ma fududa adnexita la yidhahda adnexita waxa ku haya gudahoo ka imaanayaa maaha banaanka ma aha dhabarka waa gudahoo ka imaanayaa dawow leeyahay cirbadooyn uu leeyahay haddii lagu siiyo wuu kaa baxayaa wax dhibada weyn maaha laakiin haddii uu kugu socdo ayuu dhibaato ku gaarsiin karaa cudurkaas xanuunkaas haddaad kusii socoto dhibuu kuu keenayaa weliba waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa tuubada kaa xiranto oo infectionkaas ay tuubada haddana qabsato tuubada ay xiranto caado wareer iyo wax ku yimaado iyo dhalmo aadan dhali karin soddon sano haddaa ku jirtay weli waa yar tahay hadduu ilaahay ubad ku siiyana waa dhali kartaa marka waxaad yeelaysaa weli dhakhtar fiican raadsi waa ka xumahay nairobi inaad timaado gaarisa aan ka soo baxdo aadan ka helin wixii aad u baahnayd laakiin waa lagu daweyn karaa ilaah baa dawale caafimaadna allah haayo laakiin adiga adnex sita wax la dhaca ku hayasaa wax u sheegayso waad mahadsan tahay waa yahay khadka xiga ayaan siinayaa ee isna telefoonka garaacaya mar kale halo stn waa ka xumahay daawadahaas telefoonka cabaar buu garaacayay khadku ka baxay inuu soo noqdaa rajeynayaa khadka xiga aan siiya mar kale halo stn halo stn soo dhawow magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday magacaaga alxamdulilah waxaan joogaa magaalada la yihahda lafis magacaaga ii sheeg maxamed axamed bin xasan maxamed haye su-aasha aad rabto inaad doctorka weydiiso doctorka waxaa inaan weydiiyaa raba miyuu ni shaqaysto fugsato makanikan ani marka waxaa maalintii habeen maalintii waa iska fiican ahay subaxdii markaan kaadi kac shaqo aadaana tiraada ayaan waxaan dareemayaa cadis hurdo fara badan iyo qarda saacida anu qarnadoo jirka gudaha ayga qabanaysa haya maalintiin wax abataytiga ma xirno raashinka si fiican cunaa maalintii la hal litir ama laba litir oo bii maalintii waa cabba intaan shaqaynaya haya qoraxdana saacid ay ukulashahay markaas shaqada bilaabo oo qiya noqona haya markii habeenkii aan saxdo salaad kaada shaqo aad aan siraad ayaa waxaan isku arkaa cadis fara badan iyo dacao fara badan iyo maarati rabuus fara badan oo hurdadan faraha badan oo laga kaxayna haya marka jirtana waxaan ka dareemayaa qadho saaida qofku markaas kor iga fiirisa qof ay qadha haysuumee way marka qadhadaas qadsi fara badan oo u baahday manuleria may taha diri waa isbaari nooc kasta isu baari haya waxaad malerion qabto malaha la igu yihi dhakhaatiirta waxa ma qabtid bay ku dhaheen marka hadda waa isku wareerin iyo si wax ugu isticmaalaan garan lahay markaas daktarka taas inaa muhiimkaas inaan dii weydiisan rabaa imise jir baa tahay waxaan ahay soddon iyo sagaal soddon iyo sagaal aad u dhegaysa doctorka saa jawaab saxa maxamed ow aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga star t v oo life u fadhino caawa magaalada nairobi
meesha aad degan tahay soomaalida degan oo adiga ugu horeeya maxamedow waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun ayaan dhahayaa soomaalida dhan meesha degan. markaan dib ugu soo noqdo adiga, haddaan runta kuu sheego, subaxii haddaadan kici karin oo qandha aad dareemaysid oo caajis fara badan, infectionaa ku haaya jirkaaga, infectionaa ku jira. infectionkaas maalinkii oo dhan waa fiican tahay, laakiin subaxii markaad kacdo caajis aadan rabinba inaad hurdada ka kacdo oo aad mataqaanaa saas tacbaana u tahay, qandha aad dareemaysid, infectionaa ku haaya. waxaa loo baahan yahay kaadada in lagaa fiiriyo, dhiiga qaarkooda in la fiiriyo, iyo ultrasound maxa la yihahdo computer abdomen ultrasound la yihahdo in lagu saaro. markaas cudurkaaga waa la arkayaa, waa lagu daaweyn karaa, waana lagaa daweyn karaa. caajiskaas infectiona jirkaaga ku jira, wax kale ma ah. aad baad umahadsan tahay doctore. khadka xiga ayaan siinayaa isaguna barnaamijka doonaya inuu ka qayb qaato. halo s t n soo dhawow, magacaagay meeshaa naga soo wacday? magacaagay meesha naga soo wacday? waalaykum salaam. maa nairobi aan kaa soo wacaya. magacaagay sheeg. cusmaan alidaa nairobi aan kaga soo wacaya. cusmaan haye, su-aasha aad rabto inaad doctorka weydiiso. anigan maalin dhaweyd baa liiga ibrishimay meeshaan gudaha. xaggee? marka waxaa la yidhahay kansar baa meeshaan gudaha, kansar baa ku jiray dhaheen. xaggee wey meesha laga ibrishimay? xaggee lagaa obrashamay? meeshii kaadida badisa dada. haye, waa brostat miya? ha, gudaha. haye, marka waa la soo qalay. marka kadib, marka saddex bilood haddii aan ka joogaa, marka waxay dhaheen, marka waa ka xumahay cusmaan khadka ka go-ay. kulley wuxuu sheegay in qanjir kaas laga qalay, then kasar lagu sheegay. inkastoo su-aashiisa haafay tahay inuu kusoo noqon doonaa, rajaynaya waan su kusugi doonaa inta daqiiqadaha. khadka xigaan siinaya. halo s t n. halo, soo dhawow, magacaagay meesha naga soo wacday? waad maxaa kaa soo wacay balaambala maxaa maxamed cabdullahi aadan ibrahim. maxamed haye, su-aashaada. walaal xanuun baan rabaa tafsirna ugudbiso warbixin. haye, waqtiba ama sanad iyo bilooyin ay wax laga jooga maxooga leehaya? sanad iyo bilooyin in laga jooga hee? sanad iyo bilooyin waxa laga jooga maxooga leehaya? maxoogaa laga hayaa? waaye, waqtigan igu sii darata, waqti oo boodaha kale aan fuulo kale ayaa igu sii darata. waqtiga? waqtiga booda aan raacaa kale. aad iyo aad, aad iyo aad. haye, maxaa igu sii darata kale salaasi oo kale kan kacaayo kale salaaso kale oo kale dan iyo fii xanuunaha subaxii horeo kale. wax culus lama qaadi karo, mudugu kari. haye, waka marka dhakhtari wax ma u tagtay? ya, dhakhtari wax ma u tagtay? dhakhtari waxaa utay marba tafshin xaalada dhaheen, laakiin waxaa soo dhay ma malaynayo dhakhtar kuma, laakiin daahitan oo diimi waxaa soo matiga. imise sanaa jirtaa? ya, imise sanaa jirtaa? 89. waa hagaag, waad mahadsan tahay. dhakhtar uma tegin? dhakhtar uu tegin, laakiin infection baa kaya dhigi wiiro dhah. maxamed balambala. xagujoa balambala maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso. aniga iyo star t v oo live caawa fadhina magaalada nairobi, meesha aad degan tahay balambala mataqaan soomaalida degan, iyo adiga ugu horeysa waa idin salaamaya. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. maxamedow, marka ugu horeyso haddii dhabarka saas uu kuu dhibaayo oo 39 aad jirtid, weli waa yar tahay, nin yar baa tahay, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso raajo in lagaa saaro meeshaan. ma carjow baa ku dhibaaya, ma neer baa ku dhibaaya, ma lafta wax kaa gaartay, ma jug baa ku gaartay? horta raajo waa in la saaraa, la fiiriya. haddii raajadaas lagu qanco, haddii waa dhamaatay. haddii lagu qanci waayo, waxaa lagu gelinayaa city scan, kombyuutarkaa la fiirinayaa waxa ku haysta muxuu yahay. marka waa la daaweyn karaa. takhaatiirta qaarkood weliba waxay ku leeyihiin waa lagu qalayaa, laakiin qalitaan aniga ma kugula talinaayo. marka ugu horeysa raajadaas ha la saaro, ha la fiiriyo dhabarkaaga, si fiican loo fiiriyo wax ku dhibaaya muxuu yahay. marmar waxaa dhici karta dhabarka inuu keliyaha iyo kaadiheesta uu ka imaanayo xanuunkooda, inuu dhabarka oo laftiisa xanuun uu keenayo. marka maxamedow, waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican raadso, ilaah baa caafimaad haya, daawana allah haya. marka waa lagu daweyn karaaye, sida u dhaqsaan badan dhakhtar fiican raadso. waaye,
دكتورة وما صنعت أخذك حقا أيان سينا يا هلو استيان هلو هلو سودو مقع عقي مشان نقصة بعد معاني مقاعد ديرو وانا وما صبر لا صلى ما عدا ايه واحدي ويديني ساد اختار الديس قايتا عبرتاك السديد اما تضوية يقو علي هلو واكو مغلى يا سديد اما تضوية دي قاو معوني كرا مس ومعوني سديد هي يعني انت عبر عبرتاك دي سديد سديد بو سديد انا قلت ما تضوي انا ها داو معني كرام اسبا معني صحيح دكتور حسين يا هي ما هذا ادي اد بانكو ما ادعلنا يا سو نقشد على سو نقتي حدي سديد تاعي اما تضوا اي تاع داو ما باهني حدي مر سديد اما تضوا اي تاع داو ما باهني حدي سغال اي طبن اي كو اي طبن اي غارتو مركز داو باهند سيديد يتضوى يدوى ما أبهنك وما صنع دكتوري خدك حقا يانسينا يا هلو استيان هلو سولو مقع عقي مشان نقصو عدي هلو واكو مقلا يا تيفي قسك قابي مقع عقي مشان نقصو عدي هلو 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 أبو وعاي هولا ناريبا تيفي قابي هلو أبو عم waxaa xumahay tv-ga kugu dheer waxaan rajaynayaa inaad mar kale barnaamijka dib ugu soo noqoto ama aad ka qayb qaadato waqtiga ciriiri ah iyo daawadayaasha kale ee doonaya inay barnaamijka ka faa'iideystaan ayaan fursad siinayaa khadka xiga aan u gudbo hala weestiyan hello hello weestiyan hello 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 weestiyan wayahay daawadaha asaguna ma maqlo asaate daawadaha ugu dambeeya ayaan mar kale siinaya fursadiisa khadka xigaan u gudbo hello weestiyan hello hello soo dhawo magacaagay meesha naga soo wacday hello waa ku maqlaya magacaagay meesha naga soo wacday hello tv ga iska gaabi haddii maqlaysid magacaagay meesha naga soo wacday ana aqbalayda adda xagee naga soo wacday tanari baan ka soo wacday su'aashaad u gudub adiyad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aad weydiinayso aniga iyo star tv oo life aanu fadhino magaaladan nairobi marka xigta waxaan rabaa cabdiyow meesha aad naga soo wacday adiga ugu horeysa iyo soomaalida degan tanarifa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib haddaa dib kugu soo noqdo xiniinta biyaha ku jiro la sheegayo xiniinta iska maaha keliya daawo iska qaado haddii biyo lagu sheegay biyahaas waa in meesha laga soo saaraa la baaro biyaha waa in lasoo saaraa la baaro markaas kadib la ogaado cudurka ku haysta daawadiisa lagu siiyo marka ma hadda haddii daawo aan kuu sheego daawo aadasid keliya sheegayo waxaa laga yaabaa dhibka inuu sii bato oo dhibka hadda ku haysta mid ka xoog badan inuu kugu bato marka meeshaas waa la deenin aqoontiis le haddaad hesho biyahaasaa lasoo saaraya waa la baaraya haddii la baaro waa la ogaanayaa meesha uu ka socdo meesha ka socdaa daawo fiicanaa lagu siinayaa waa sheekaana dhabaanaysa marka ha yaraysan in daawo keliya maaha ultrasound keliya la saarana waxa ku sheegaayo waa in la qaadaa dhiigag la qaadaa oo la fiiriyaa maxaa jira marmar cudur adag haduu jiro biyo ayuu keeni karaa marka sidan u dhaqsaa badan dhaktar u tag ha yaraysan in waxaan aad iyo aad buu mahadsan yahay dr cali maco aways oo markaa isaguna inagala qayb gelayay barnaamijka ee badger xasanadan lasoo koobi karnaa kasii isagii xaruntiisa ma aways international hospital barnaamijkeygii caafimaadka oo toos u daawanayseen oo caawa keliyaha ku saabsanaa intaas ayaan kusoo gebagabeynaya waan aad iyo aad baan uga xumahay uguna cudur daaraya daawadayaasha weli khaladka telefoonada ku jira ee waqtigu inoo saamixi waaye annagoo isku duuban dhammaanteen tan iyo kulanteedeena dambe nabadgelyo
Moaways International oo aad horey uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sareeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moaways International ayaa laga furay Tennessee Street ee xaafadda Islay, wuxuuna isbitaalku degan yahay 4 ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moaways International ayaa ku haya adeegyo oo heerkoodu sareeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyay qalab caafimaad oo aad u tayeysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyay isbitaalka ayaa ah kuwa casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalka Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moaways International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moaways International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.